bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada warka tv ga africa kewn xaruntii saddexe ee jowhar anigoo cabdiraxmaan xuseen cumar wadani ayaa warka in aan baqaadi doono haddii eebweyn uu ka raali noqdo qodobada warkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo safarkii sideedaad ku aaday dalka sacuudi carabiya dagaal beeleedadii ka socday magaalada beledweyn ee bartamaha soomaaliya oo maanta mar kale ka bilowday duleedka magaaladaasi wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda soomaaliya oo qabatay kulan looga hadlayay isgaarsiinta dalka soomaaliya taliya ku-xigeenka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda soomaaliya oo maanta iska casilay xilka uu u hayay dowladda federaalka soomaaliya faraalaha reer juuma uceelkii labaad oo ay ka qodayeen tuulada jowhar soomaali oo maanta dayactirkiisa la soo gabagabeeyey dhallinyarada ku nool xeryaha qaxootiga hardhaaf ee dalka kenya oo cabasho ka muujinaya shaqola'aan ku haysata xeryahaasi dhallinyarada qurbajoogta islamarkaana hadda ku sugan magaalada hargeysa ee xarunta somalilan oo soo bandhigay filim islamarkaana ka turjumaya horumarka somalilan ganacsatada ka baayac mushtarta liin dhanaanta oo ka warbixiyay qaabka liinta hadda ay u iibiyaan xilli beeraha magaalada jowhar ay hadda ka soo go-ayso liin dhanaanta taaoy si weyn ay u isticmaalaan shacabka soomaaliyeed qodobadaasi wixii ku soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan saaxiibyaale u diyaar garoowa warka oo dhammaystiran